wasiirka cusub wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed madoobe nuunu maxamed waxa uu sanadkii 1973 ku dhashay degmada diinsoor ee gobolka baay 120 kilomitir dhanka galbeedna kaga aadan degmada baydhabo intii u dhexaysay sanadkii 1996 iyo 2002 maxamed waxa uu harkiisa koowaad ee waxbarashada ku qaatay dugsiga hoose dhexe ee degmada mandheera ee waqooyi bari dalka kenya waxa uu isla sidoo kale dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada wajia gaar ahaan iskuulka wajia high school kadib waxbarashadiisa dugsiga sare mudanaha dib ayuu ugu soo laabtay dalka wuxuuna bilaabay inuu caawiyo dadkiisa wuxuu ka qayb qaatay caawinta dadka ay waxyeeleeyeen colaadaha iyo abaaraha isdaba jooga aha ee xilligaas ka jiray dalka soomaaliya sanadkii 1996 ilaa 1998 si uu u caawiyo dadkiisa waxa uu isla markiiba ka shaqo bilaabay hay-adda la yidhaahdo World Vision International qaybteeda soomaaliya ee gobollada jubbada dhexe iyo baay isla markiiba wuxuu bilaabay inuu madaxdii hay-adda u sharxo baahida dadka dega deegaanada koonfur galbeed waxa uu ku guulaystay inuu gurmad caawina u fidiyo dadkii ku dhibanaa deegaanada koonfur galbeed soomaaliya sanadkii 1999 ilaa 2001 waxa uu mar kale shaqo u bilaabay hay-adda international medical corps qaybteeda degmada diinsoor ee gobolka baay wuxuuna halkaasi ka sii waday aragtidiisa fog ee wax ka bedelidda sida cilmiyeysan nolosha dadka deegaanka sida shaqo abuurka wuxuuna sidoo kale mar kasta xoojin jiray caawinta dadka danta yar sanadkii 2000 ilaa 2002 mudanaha waxa uu ku noolaa uu jaamacad ka bilaabay caasimadda waddanka maleysiya ee kuala lumpur gaar ahaan jaamacadda islamic university ee kuala lumpur halkaasi oo loogu doortay guddoomiyaha ururka dhallinyarada soomaaliyeed ee dalka maleysiya waqti kooban uu ku qaatay maleysiya 3 Disembar 2002 ayuu mudanaha waxa uu ku ciitimay kanada si uu hana qaado himilooyinkiisa nololeed guulna u gaarsiiyo shacabka uu ka soo jeeday sanadkii 2002 ilaa 2012 u dhexaysay muddo ku siman 10 sannadood mudanaha markuu uu tegay kanada waxa uu isla markiiba iska qoray mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya xagga tayada ee dalka kanada wuxuuna ku soo takhasusay sida loogu adeego bulshada tabaaleysan wuxuuna jaamacadda ka soo qaatay shahaadada b a social work oo loogu talagalay arrimaha bulshada intii uu waxbaranayay si mutadawacnimo ayuu ugu adeegi jiray bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka alberta magaalada edmonton gaar ahaan qoysaskii ka soo qaxay dagaaladii ka socday soomaaliya ay ku adkeed inay fahmaan luqadda iyo dhaqanka dadka ku nool kanada markii uu soo qalinjabiyey wuxuu mudanaha u shaqo bilaabay dowladda hoose ee magaalada edmonton isagoo ka shaqaynaya adeega bulshada ee magaaladaas oo ay ku jiraan dadka soomaaliyeed wuxuu shaqo badan ka soo qabtay caawinta dhallinyarada yaryar ee soomaalida ee ku nool kanada si loo badbaadiyo dhaqan xumada taalla dhulka ay tageen wuxuuna marar badan ka soo muuqday jaraa'idyada ugu waaweyn dalka kanada oo la dhacsanaa waxqabadkiisa iyo doorkii uu ku lahaa arrimaha bulshada magaaladii uu ku noolaa muddadii uu ka shaqaynayay u adeegidda bulshada danta yare ee soomaaliyeed ee ku nool kanada waxa uu xubin ka noqday in ka badan 10 naadi oo u halgama adeega dadka bulshada ee danta yar maxamed madoobe nuunu maxamed waxa uu sidoo kale sameeyey tababare kala duwan oo la xiriira caawinta bulshada gaar ahaan dhallinyarada iyo qoysaska u baahan caawinta markii uu muddo ka shaqaynayay xaruntii caawinta dadka soomaaliyeed ee qaxootiga waxuu tababaray dad la wareegay shaqadii uu hayay si ay u buuxiyaan booska uu banayn doono maalin maalmaha ka mid ah dabadeed wuxuu garwaaqsaday in la joogo xilligii uu waxtari lahaa dadkii uga yimid soomaaliya wuxuuna aasaasay hay-ad samafal oo ujeeddadeedu ahayd in lagu caawiyo soomaaliya oo loo baxshay bed international maxamed madoobe nuunu maxamed sanadkii 2013 ayuu dalka noolaa kanada maxamed waxa uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto dalkii hooyo oo uu saacido dadka ku dhibaataysan gudaha soomaaliya waxaana uu soo galay safar loogu magacdaray safarkeygii afrika kaasi oo waxyaabo badan uu kaga hadlay waa kan maxamed xilligii uu ka soo tegayay waddanka kanada filim documentary uu ka diyaariyey socdaalkiisii sooyaalkii soomaaliya ay soo martay iyo waxyaabaha xilligaas ka geenayay to visit refugee and IDP camps around Africa for assessment.
waqtiyadii la soo dhaafay waxaan isku taxallujinayay waxa ka qabashada dalkaygii hooyo ee burburay. Hadda waxaan u soo qalab qaatay caawinta dadkayga hooyo oo ku dhibaataysan xerooyin barkacyaal oo ku yaal qaaradda Afrika. I have traveled around to introduce PED program to Somali diaspora in Europe, and I have went to schools and communities. PED International is an organization focusing on empowering communities around the globe with the intention of enabling more people to play an active role in creating safe and caring environment. Waxaan aasaasay hay'adda aan ugu magacdaray BEC, hay'adda nabadeynta waxbarashada iyo horumarinta. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, codka aad maqleysaan waa mudanaha xilligan loo doortay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Madoobe Nuno Maxamed, oo xilligaasi ku hadlayay luqadda Ingiriiska kana diyaariyey film documentary ah socdaalkiisii Afrika. Waxaan u safray qaybo ka mid ah qaaradda Yurub oo aan kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed si aan u fahamsiiyo ujeedka safarkayga dheer iyo dhibaatooyinka dalkii hooyo. Waxaan magaalada Den Haag ee dalka Holland kula ku booqday arday wax ka barata iskuullo iyo jaamacado ku yaal dalkaasi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si aan uga dhaadhacsiiyo fikirka BED ee waxqabashada dadkii ku dhibaataysan dalkii Soomaaliya. Sooyaalkiisa mafalinimo ee mudanaha halkaasi kuma uusan ekaan waxa uu soo gaaray halka ugu badneyd qaxooti Soomaaliyeed ay ku qaxeen tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhadhaab waa xerada qaxooti ee ugu weyn dunida oo ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed. Halkaasi ayuuna ka bilaabay mudanaha samata bixinta dadka ku jiray xeradaas. Since civil war broke out in Somalia, hundreds of thousands of refugees have crossed the border to Kenya, leading to congestion at the camps. Many Somali refugees are sheltering in 3 different camps. iskuulada waxbarashada ee xiriyaha qaxootiga dhadhaab u qaybisay buugaag iyo agab kale oo ay ugu talagashay in ardayda qaxootiga ah ay wax ku bartaan. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda Peace Education and Development, Ashkir Maxamed Maxamuud. Waxaan ka socdaa hay-adda BEC International Peace Education and Development. Maanta waxaan soo booqanay iskuulka xalal oo ku yaala xerada Ifoon, taas aan soo gaarsiinay qayb beed waxbarasho bulaaga ku imaatay hay-adda BEC xafiiskeeda Canada. Waxaana barnaamijkan madax ka ah Professor Maxamed Nuur Madoobe Nuno. Waa sida barnaamijkan shaqada weli hay-addan soo sameeyay qaxootiga ugu deeqo. Anigana waxaan ahay mas-uulkii u qaabilsanaa Soomaaliya. Maanta waxaan joogaa dhada. Barnaamijkana waa barnaamij Peace Education and Development. Waalidiintii ardaydii maanta buugaagta loo qaybiyey ayaa mahadnaq u soo jeediyey madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda BEC ee ardayda qaxootiga ah ay uga caawiyeen dhanka waxbarashada. Axmed Xuseen Cabdimaliile, waan ku magacdahay Wariye. Waxaan nahay xarada IFO odayaasha kaamka IFA ka mid ahay maamulkii horeye ee xoyaha qaxootiga obaraalkii buuda xarada qaxootigan ahaa ee maamulka inta makmiid ka horreeyey. Marka hay-addan waa hay-ad aan u baahan nahay. Hay-addanna waxay khusuusisay bismillaahi raxmaani raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamuud Maxamed. Markaan ka hadlo hay-addan waa hay-addan aad u baahanahay, waan soo dhaweynaynaa waxqabadkeeda. Waxa weeye haddii aan maxamed uu ku guda jiray safarkii loogu magacdaray safarkii ge Afrika ayaa soo caaga dhigtay Muqdisho. Waa kan isagoo This is where I call home, a place that I'm proud of and I will be staying for the coming few months to do assessment about Somalia. Waa kan halka aan ugu wacayay hoygeyga hooyo. Waa goob aan aad ugu faraxsanahay inaan joogo.
kana sameyn doona intaan joogo xog aruurin ku saabsan barakacyaasha, dhiirigelinta dhalinyarada iyo dib u soo nooleynta rajadii shacabka Soomaaliyeed. I will start by going around Mogadishu City so that you can be familiar for what has been going on for the past 20 years. Thank you. Somalia, the easternmost nation in the Horn of Africa, is a devastated country. Somalia has been engulfed in chaos and civil war for over 20 years. Its capital, Mogadishu, has been a haven for armed gangs, Islamic militants, and pirates. Most helpless in peace, education, and development. I had to see for myself what is happening in Somalia and those who have been affected by the civil war and are stuck in the IDP camps. My goal is to empower women and youth for peace and education programs. Mohamed ayaa dib u xasuustay marxaladii ay soo martay caasimadda Muqdisho, isagoo ku booriyay saaxiibadiisa ku nool dibadda iyo hay'adihii uu la shaqeynayay inay xamar ay tahay magaalo la isku aamini karo, dibna ay ugu soo laaban karaan qurba joogta. Maxamed oo gaarigiisa ku dhex wata waddooyinka xamar cilmi baarisna sameynaya ayaa yiri, si aan ugu jawaabo burburka iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dadkayga ayaan halkan u imid si aan wax ugu qabto kaabayaashii muhiimka u ahaa aadanaha ee burburay, sida caafimaadka, waxbarashada, wacyigelinta bulshada iyo nabadaynta. isla markii yimid waxa uu isku dayay inuu u kuurgalo nolosha dadka danta yar ee ku nool deegaanada sida gaarka uga soo jeeda ee Ba iyo Bakool, wuxuuna soo kormeeray dhammaan deegaanadooda. Wuxuu mar walba isku dayayay inuu wax u qabto dadka dega deegaanadaas, laakiin waxaa ka hor yimid caqabad uu xallin waayay, sida hay'adihii samafalka uga soo jawaabi waayay codsiyadii adeega bulshada ee ku salaysanaa kaalmeynta dadkiisa. Dabadeed, si uu fahmo xaaladda dhabta ee Soomaaliya, wuxuu go'aansaday inuu ka shaqo bilaabo Soomaaliya. Shaqadiisii u horreysay waxa uu ka bilaabay hay-adda la yiraahdo Heritage oo si mutadawacnimo ah uga shaqeynayay. Shan bilood kadib waxay hay-adda ay jeclaysatay kartida iyo aqoonta mudanaha, waana ay qaadatay oo ay shaqaalaysiisay, kana mid noqday shaqaalaha hay-adda cilmi baarista ee Heritage. Heritage oo ah hay-ad cilmi baaris, wuxuu u shaqeynayay muddo ku dhow 5 sano. Wuxuu shaqadii hay-addan ka soo bartay sida ay u shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ee samafalka iyo sida loola hadlo kuwa deeqaha bixiya, si dadkiisa maalin walba uu caawiyo kana bixiyo abaaraha iyo sidoo kale dagaalada ku soo noqnoqday. Waxa uu hay-adda ka soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo ay ka mid tahay baare sare. Wuxuu xilligii dheeraa ee uu ku soo dhex jiray shaqooyinkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay dalal iyo hay-ado kala duwan soo bartay sida loo maamulo ama loo qorsheeyo adeega arrimaha bulshada, hantida, iyo dadka ka shaqeeya hay-adaha dowliga ah iyo kuwa samafalka. Intaba, Maxamed Madaba Nuno markii uu muddo u shaqeynayay hay-adda cilmi baarista ee Heritage wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Muddo haatan laga joogo 6 bilood ayuu mudane Maxamed Nuur ku soo laabtay Baydhabo si uga qayb qaato
dib u dhiska dalka gaar ahaan deegaanadii uu salhaan ka soo jeeday. Markii uu beedhabo ku soo laabtay, wuxuu isla markiiba CSKA wax u qabso uga shaqo bilaabay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Maamulka Koonfur Galbeed si wixii karti uu leeyahay khibrad iyo aqoontii uu ka soo kasbaday waayihii dheeraa uu soo maray ugu biiriyo dib u dhiska deegaanada uu ka soo jeedo. Mudane Maxamed Nuur waxa uu yimid uuna rabaa inuu nolosha dadka iyo deegaanadiisa wax weyn ka bedelo, kasakow shaqooyinkiisa cilmi baarisnimo iyo samafalinnimo. Mudanaha waxa uu hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya kala shaqeeyey mashaariic dhowr ah oo ay ka fuliyeen magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya sida magaalada Baydhabo, Xudur, Boosaaso, Garowe, Doolow, Beledweyne, Beledweyn, Jowhar, Cadale, Baraawe iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Mudanaha ayaa magaalooyinkan dhammaantood waxa uu ka fuliyey mashaariic isugu jiray hanaanka horumarinta iyo maaraynta maamulka, maaliyadda, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha maamulo laga yegleelayay magaalooyinkan qaar. Barnaamijka tayeynta shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa tababaro uu bixiyey mudanaha Maxamed Madoobe Nuuno Maxamed oo kor loogu qaadayey tayada aqooneed iyo xirfadooda shaqaalaha ka howlgala wasaarado dhowr oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sida wasaaradda maaliyadda, gaadiidka, dekedaha iyo howlaha guud. Halkaasi kuma uusaansiya kan wasiirka sanadooyinka uu joogay Soomaaliya waxyaabo badan ayuu ka qabtay oo halkan aan lagu soo koobi karin. Allaha u naxariistee kadib geebidii wasiirkii arrimaha gudaha iyo dowladda hoose maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Madoobe Nuuno Maxamed oo wasiirka cusub aabihii ahaa. Wasiirka waxa uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto Baydhabo, halkaasina uu ka sii wado shaqooyinkii aabihii uu ka geeriyooday. Wasiirka ayaa inta aan loo magacaabin wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose maamulka koonfur galbeed waxa uu socdaalo ku tagay degmooyin ka tirsan gobollada Baaye, Bakool ay ka mid yihiin Waajid, Buurhakaba, degmada Bardaale, Qansax Dheer iyo sidoo kale Diinsoor. Wasiirka oo xilligaas si wadajir wafdiga ay u hogaaminayeen isaga iyo wasiirka amniga waxa uu si dhow ugu kuurdalay xaaladaha deegaanada iyo degmooyinkii uu booqday. Socdaalkiisa ugu muhiimsanna waxa uu ahaa isbarasho iyo sidii si dhow ula socon lahaa degmooyinkaas oo la filayo in dhowaanahan ka qabsoomaan doorashooyinka golaha deegaanka. Maxamed Madoobe Nuuno Maxamed saddex sano ka hor yegleeliddii maamulkan koonfur galbeed Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii u dhabar adeegay sidii hay-adaha caalamiga iyo dowladaha shisheeye looga gedi lahaa in maamulka koonfur galbeed gacan laga siiyo dadka dega deegaanada koonfur galbeed ayna samaystaan maamul ay u dhan yihiin. Xilligaasi hay-adaha qaar ay ku ammaaneen shaqooyinkii iyo sidoo kale cilmi baaristii uu soo sameeyey. Wasiirka cusub wasaaradda arrimaha gudaha waxaa sidoo kale xusid mudan in waxyaabo la taaban karo muhiima uu ka soo qabtay degmada Baraab ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dadka deegaanka uu kulamo kula qaatay kana warbixiyeen qaabkay u doonayaan in maamulku ay u samaystaan. Isagoona wasaaradda arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed uu haatan wasiir ka noqday, marar badan degmadaasi ugu matalay in wadatashiye sidoo kale dhisidda maamulka degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose uu ku matalo wasaaradda.